iyadoo guud ahaan Soomaaliland maanta laga xusay maalinta ay Soomaaliland madaxbannaanida kala soo noqotay Soomaaliya 18ka May ayaa boqolaal ka mid ah shacabka degmada Wadaamug ee gobolka Salaar isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee mara gudaha degmadaasi ardayda dugsiyada sare iyo hoose dhexe oo iyagu si weyn uga muuqday maalintani ayaa gaardi isku soo maray wadada Halbowlaha ee marta bartamaha degmada Wadaamug boqolaal shacab oo ruuxay calanka Soomaaliland oo socod lug ku soo maray laamiyada Wadaamug ayaa ugu dambeyntii isugu soo biyeeshutay khayriyada waxaana kala soo qayb galay barasaabka gobolka Saraar gudoomiyaha degmada Wadaamug iyo ku xigeenkiisa xogheyayaasha dawladda hoose Caynaba iyo Wadaamug xildhibaano maamulka dugsiyada odayaal haween iyo dhalaan waxaana madal si heer sare loo soo agaasimay hadalka iska daba qaatay dhammaan ba mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani xuska 18ka May ee degmada Wadaamug iyaga u hambalyeeyay maalintani isla markaana barbar istaag u muujiyay ciidamada Soomaaliland Soomaaliland han walaato Soomaaliland ha jirto Soomaaliland cadawgeedu ha jabo Soomaaliland ixtiraaf yeesho heer Wadaamug ha noolaadeen waa maalintii qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland aynu la soo noqonay halgan dheer iyo tacab dheer oo ay abayaasheen iyo walaalayaasheen iyo adeerradeen iyo hooyooyinkeenba ay u soo galeen tacabka aynu maanta marii saarsanayno Wadaamug marka ugu horeysa waa magaalo runtii ahaantii qadiimiya waa magaalo taariikh leh qolyaha anigu waxba oran maayo idinkaa yidhi wixii la oran lahaaba idinkaa yidhi waxaanu leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo ilaahay weyn oo waaxid kaa soo hadeeyo waan halka ka salaamaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi Xildiib waxa kale oo aan halka ka salaamaya wasiiradiisa xukunka dalka iyo maamuuska sharafta ku leh waxaan kale oo salaan qiimo iyo qaayo badan hawada u marinayaa ciidanka qaranka ee kala duwan xilligeen u soo dagaalanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ciidankiisi baan anigu ka mid ahaa mid gacan kulul buu ahaa Muuse waxa weeye lugleyrka ku ridayn Puntland iyo Bari Culust ka ilaali gacantooda ka ilaaso waxaan marka koowaad halkan hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo saaka gobolka aynu joogno qaybo ka mid ah uu ka socdo dagaal ay wadaan ciidamada dee huwanta iyo argagixisada is-huwan ee ku soo duushay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu fariin u diraynaa cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo uu joogaba in dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay dal isagoo isdifaacaya dadweynihiisuna u dabaaldegayo qaranimadiisa inuu yahay dal ka ballaaran inta ay moodayaan dee maanta waa maalin aan wada leenahay waa 18kii May caalamka meel aan laga dabaaldegayn oo Soomaaliland joogtaa ma jirta maanta waa maalin qaran waa maalintaynu garanayno waa maalintii xorriyaddeena waa maalintaynu ku noolahay waa maalintaynu cadowgu iska maqulinay halkan waxaan salaam uga dirayaa awalan shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo ay ku sugan yihiin dalka gudihiisa iyo dabadiisa gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwa badda kuwa dhulka iyo kuwa cirka intaba waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala maydan maydeeda kale caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo xorriyad iyo ictiraaf ilaahay haynagu gaarsiiyo waxa aynu xuskeenna maanta u sii ballaarinaynaa oo aynu ugu tiiqtiiqsanaynaa oo cid waliba uga soo qayb gelaysaa si ma garanaysa ay u arkaan oo u ogaadaan dadka maanta cadowga ku ah jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland cadowgeedu ha jabo Soomaaliland ciidankeedu ha guulaysto Soomaaliland madaxdeedu sharaf yeelato dadweynaheedu sharaf yeesho ciidanka qaranka Soomaaliland salaan gaara iyo duco gaara baan u dirayaa waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland ciidanka qaranka xukuumadda dhammaanteed Soomaaliland ha noolaato ha noolaato ha jirto cadowgeedu ha jabo waxaa meeshaa ka soo yaacayee Bari Culusta la leeyahay insha allah waynu jabin doonaa maanta waa maalintii qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waa maalintii wasteednayd waa maalintii aynu dib ugala soo noqonay madax banaanideena aynu ku dhawaaqnay goonisitaageena sanadkii 1919kii halkan maanta waxaynu isugu nimi wixii aynu ku soo halgannay ee ku soo dhimannay xornimadii aad ogeeyeen
لحد الكينا شركة إيه نجعنا عذيب مش عيل كدر أي نلا صور نقولناي كوبية سعاشن كي سديدي يتوان كي ماي أي نلا صور نقولناي أي نلا مانتو عيارينا سديدي يتوان كي ماي يسوي موسو بحنا يقول كسرار عاد ياد ياد بان بحنا بليني عند مانتو سومالي لان ملك استوان داوناي عاد ياد بوا إن بحنا سومالي لان عاد وسكتي يسوي موسو كوي سعيدي إذا بس عطية عندي وحكر بتي ما يري وين قبول لان بري أوي تكر أوي كبري سريسا كيدا قال كوكو باغي إيو كيدا قال كوكو باغي دات كان بيرتا وشيكتي هيل كي آدو كو باغي إيو بو تدي سعوي دي كرا أوي بو بحسا تيرو بغيين مكاري هدي آميشا دو هدي آميشا دو بو ساسدا لغي آعين بو ساسدا لغي آعين شقاقدي لغو بوفين شقاقدي لغو بوفين قروا على بسليسن نيرالا سو غداي در مرمر كشيخي نوعيه مهرتدي عينتا ما يدين تو حيسك دايم لغنا ساميين ما شيهي دنيدو دن با لغا معاشاي الهينا نغو مهدن قنا مقدس ويهن تا نين جوغي سوماليلان او سيفيري ما سلوغي waxay soo martiye suuraday tahay ma sireen inay garantiye sabada ay tahay ma sireen waxay soo tartiye saaniki yiri waxba yana saaraan warkay waxaan ku soo xiray isba seegi mayno hadhow waa sideeniye ninka bala siraado ka daaway ku saameen markii uu gaayigaana garaadki aqli laawe olaadu ku gadaashay ragba gaar ko fuulay gasinki iska daayay gurki uga marmay guriyoodi laawe aad asaawl telefishanka somali cable دقمدو دامقو